السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحب الأدب مع سنتي أرتمرك هري وإني مهد ألنية وحكا عاد صنية ورال تنمو يصوم على النمو إنا دي قول لايك رسم مقالكين بوكيك فيسبوك عبد السلام محمد نتسوف لو كريسو يوتيوب كيكنا ويقو عاد سينا سبسكراب سارتو حتى تكو عصد هاي برسا هدارة تكو عصبوح وقلي واد معصد هاي مقالك لايك سار مورد مقالك لايك سار تاوحو كاريا من أدف ودي أدبادو مع سنتي مرة من ستحات صاحبي وإني مهد ألنية وحدكو مهد ألنية مهد ألنية تيادا قبل الله لن إيقف بلايادنا الصوم على النمو كتير تلوك مهد ألنية maalin bihi ugu dambeeyay baraha bulshada waxaa ku jiray in la jibin shaad ay u soo hanjibin dhalinyarada baraha bulshada isticmaasha oo arrinkii mis waldo socota nimiga dargiisa laga adiyay najmin shaad muqaal baalan ku aragtaan muqaalkaas waxa weyn muqaal ay kaga hadlayso ama ay aad ugu soo jeedinayso dadka deegaamiin degan magaalada muqdisho najmin shaad farin aad weyn bay gudbinaysaa anoo muqaalka soo gelinayay bejkiga youtubekiga labadaba kobreen uu leeyahay heesa ku jiraan waxaan codsaday ama aan ka codsanay inaan muusikada la wadaagin laakiin inta buugga ay leedahay najmin shaad aad tagtaan aad soo daawataan reer ka mid a reeraha degan magaalada muqdisho aad heestan ugu socotaa waxaan weeyaan cabdiqaadir booska iyo dahal calisow oo hore u sheegay najmin shaad inay magaalada muqdisho joogto doonayaana inay ka soo saaraan maadaama suul magaalada halkiisa laga soo celiyay haddaba waxaa leeyahay najmin shaad horta hadda xididbaabilata reerku waxaa maleeya inaan meel lala geynaynin iyada magaalada hargeysa waxaa jooga dhalinyar aad u fara badan oo adeegsanaya social media caanka ama tiktokta ama aduu halkii doonta ahaado ama facebook ama youtubekay doona ahaado dhalinyartaasu waxaan dhalinyar aad loo jecel yahay si kasta ahaataba ma jiro cid si gooni si gaara u beegsata ama si gooni si gaara magaranaysa baraha bulshadaintu fariistata hala qabto halkaneyo ma jirto kala geynta bulshada ama kala fogeynta bulshadana ma aha mid aad u xusawada ee waxaweye mid dadka soomaaliyeed kala fogeynaysa ee magaranaysa isku dhaqanka isku diinta iyo isku afka ah waxaana wanaagsan markastood meel tagta inaad qadiyad ku siraato najmin shaad waxay sheegaysaa heestan inay reerkaayaga u qaaday oo ma garanaysaa yacni iyadu may qaadin reerka iyada ay ku waday lagu reerkaas waday iga dhacday maxaad buunahay soo midaan garan bal waayahay bal kubintiyada laga soo bixiyey ayaan doonaya saaxiib mid iyo laba in yar daawo yara akhrisano qofka ugu qof baa wuxuu soo qoray oo commentiyada ugu ma garanaysaa commentiyada ugu qosolka badan ma raadinayaa oo aan sida aad iyo aadka aan ugu qoslay oan doonaynayn ma garanaysaa aniga iyo aadguba aan ku wada qosolo commentiyada aad iyo aadka ugu qosolka badan waxaa weeyaan madaxweyne muuse bixi cabdi oo online khadka ayuu si toosa ugu jiraa najmin shaad ay ka dhac waa commentiga ugu badan ee maanta barnaamijka lagu bixinayay madaxweynaha qaranka soomaaliland mudane muuse bixi cabdi madaxweynahayga respect iyo xushmad baan ukhayaa maasha allah cimrigaaga iyo magaransaahay waxaan ku leeyay madaxweyne iyo calafkaaga ilahay raajiyo cimrigaan allah ku barakeeyo madaxda soomaaliya dhammaantoodna allah wada barakeeyo waayahay waa kubintiga ugu badan ee maanta baraha bulshada laga bixinayo reer ayeyday sacad kasoo gudub kubintiga ugu faraha badan ee maanta laga bixinay waxaweye madaxweyne muuse bixi waa online najmin shaad ay ka dhac waa kubatiga ugu badan ee najmin shaad laga soo bixiyey iyo sidoo kale dadka qaar usoo qoraya najmin shaaday dareerkii kaxdeed badato idin wax ku yarmaysa sumeed garan si kasta hataba hore waxaan uga hadlay dadka baraha bulshada ku jira inay yihiin dad dadka kala fogeeyo oo dadka isku soo jiida aan ahayn in aad ka fogaato xumaanta baraha bulshada ku jirto haddaad tahay qof aan social media isticmaalin inaad isku dad inaad dhexdhexaad ka ahaato dhammaanta ummadda soomaaliyeed oo dhan inay adiga dhex ku ahaadaan way ka talaxaan ama soo jeedinaan ama fikrad ahaan isnan ku leeyaha meel aaminsanahay si kasta hataba hanjabaadda dahar calisow iyo magaransaaye iyo cabdiqaadir booska iyo soocelintii miswol najmin shaad way ka soo jawaabtay hees baan kaga soo jawaabtay waxaan la yidhi ii sheeg fanku ama magaransaaye suugaantu waxaa weeyaan iidaanka iyo koosaarka afka soomaaliga yacni wuu iidaantay wuuna koosaartay waana idiin sarbeebtay inay tahay intiini aad ka dhicaysaantii waad garteen soo maaha adeed dad maasanta saaxiibay ku maasantay kamadaashinigsa baritaankiina kala fogeynta ummadda soomaaliyeed ama kala fogeynta dadka af soomaaliga isticmaala dadka baraha bulshada ku jira ay kala fogeynayaan ee qabyaalada ku ciyaara baraha bulshada waxaa leeyahay lagama yaabo qofna qof inay ka fogeyso mid kastoo wax sameeyey mid kastoo cid dhibaato geystay u malayn maayo in meel ka mid a soomaaliland lagu dhibaataynayo mid aan si khaasa jiritaanka iyo muqadasnimada soomaaliland aan kasoo horjeedin wax kastoo anshaxa soomaaliland kasoo horjeedin waxaan ogsoonahay in dadka
dowladda u dhaartay qof kasta dowladda u shaqeeyo u dhaartay tiisa u badan waa hubna ciidamada qof kasta qarankan u dhaartay inuu mar buuxaan Soomaaliland abiya anuu waxaan aad u nahay oo aad ugu soo horjeeda wixii Soomaaliland dhibaatooyinka walaal dadka Soomaaliland dhibaatooyinka saxaabtanay inta blog baan saaraa dadka Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya wax ka sheegaya ana saxaabtanay inta blog baan saaraa way of aad ummad Soomaalida wax ka sheegaysa adoo Soomaaliya waa inaad noqoto qof isugu dadkiisa heer gaarsiiya anigu hargeysan joognaa dalka Soomaaliya man joogno waxaan jeclaa Soomaaliyeena kor u kacsamayso waxaan jeclaa ummad Soomaaliya dhamaad kor u kacsamayso maxaa diin aad dhalxaad ka haato dalkaaga iyo dadkaaga tagto dowladda Soomaaliya ka jirta aad taagarto oo jeclaato maxaa diidi anigu waxaan si aad u dhibsaa dadka Soomaaliland iyo dhulka Soomaalida wax ka sheega waxaan si aad u dhibsaa qofka madaxweynayaasha wax ka sheega because abdu waxa weeye ma quruxna madaxdeena wax ka sheegtay nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam in madaxda la qadariyo nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam in madaxda ay karaamo gooni leeyihiin in xitaa ducada jahweerkooda inuu dhaco qofka soo dhaw madax yahay marka maxaad tidhinaa madaxweynahaaga ama wasiirkaaga ama maamulkaaga inaad si sharafiyo karaamo leh aad dhex joogto ma qarankaaga inaad si sharafiyo karaamo leh aad joogto aad badi maasad saaxiibyaal cid kastoo dhibaato isku tidinay dhulka Soomaaliya ama reer Soomaaliland gaarsiiso annaga soo jeedin bilow ugu jirna Facebook YouTube iyo TikTok inta badan laga daawanayo soo fariisan leh dhibaato iyo cid aad isku haysa dalkayga dadka ihi dinaar iska jooga cidii wanaag wadana soo dhawaan lana soo dhawaynay adarka wada arkaysan qof kasta hargeysiimada boqolkiiba 99 dadka soo dhawayaan ka mid ahay ama kabarada ka duuba ama soo dhawaynta wulka madaxda ama halku joogo ku taga marka ma jeclaan ugu in la dhibaateeyo aad badan maasin saaxiibyo kuma haysan tikmaasin ku soo biirtaan kana door joogto maasin dadka soo dhawaan.